السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حابتي القاهلي اشرف طريق سود هذا شانل كيغا اميرس كوكينج حابتي اذا مر بدن ايا اي سوتتين بيزنو سوغلي بيزنو سوغلي ما شاء الله وكان ما انت ايدين سوغلي اي كفايدي استا سود دو هذا فيديو الا دمات كداو ادي اد روح بدن عاد نو معي ان ستيب باي ستيب ورا ان شاء الله واد كهلي دونتا وون كو فودان دونا مركز سوبينيسيت سود دو هذا هلا كفايدي استو اصحابتي ذا marka dhameeyaysan ayuu ku soo baxay quruxda badan in aad iyo aad uu jilacayahay waana heeda qafif waay marka insha Allah ka faa'iideysta idin ilaa hadaa uu cusub tihiin fadlan subscribe iyo saara kanbalel kana taabta saadawada ugu horeeyay aad u noqotid hadaa hore ila joogteen please like ta hanaga baqiin soo dhow ayaan ku leeyahay gacm furan qalbi furan in yad safiya insha Allah laga faa'iideysto ilaa dhamaad kana daawada waad ka heli doontaan asxaabtayda inta waxaan ku soo shubay saddex koob oo bur waay koob kan ayaan isticmaalay saddexdiisa oo bur ah in labadiisa waa ka dhigan kartaa qiyaasta gurigaada inta joogto in marka aad garaneysid marka asxaabtiida saddex koob oo buran ku soo shubay in waxaan ku soo darayaa nus yar oo usbuu waay waxa u jeedeen in waxa waa khamiir waay ama fahiso in laba qaadan ku soo shubay waa u jeedeen in sidoo kale waxaan ku soo darayaa sokor oo saddex qaad amal ah hadarta laba qaad waad ku darsan kartaa laakiin ha ka badinin saddex qaad amal waay inta aad ku shubay in marka asxaabtayda waan soo xashaa si fiican ay u soo qasaa insha Allah in saliidana gadaal ayaa u shubay marka aan qaso kadib in marka soo dhamee ay isku soo laaban doona waa buubsiina insha Allah inuu video nagu dheeraad maray biyo qanda ayaan ku soo qasaaya waa koob ii bar oo biyo ah laakiin kullu kuma wada qasaayi in ay soo haraana dhici karto marka insha Allah laakiin jilaac ka dhig asxaabtayda waa soo qasaya waa kana waa soo qasay waa soo laabanay asxaabta qurxi badan aad iyo aad u jilaac u yahay ha yu ka adkaanin hadaarti pizza macaan oo soft inuu ku noqdo waan daboolayaa insha Allah ilaa laba saac ayuu daboolnaanayaa markuu u si fiican u soo fuuro ama soo qamiro ayaan isku soo laabaneynaa asxaabteeda quruxda badan laba saac amal u yaalaya asxaabteeda laba saac kadib waa soo laabtay wuu ii soo qamiray burki maasha Allah waa kaas meesha ku daboolan wuu soo fuuray kaaliska arag waa jileec maasha Allah marka asxaabteeda qudaarta kale waatana aan korka uga shubi lahaa maasha Allah meeshaan waxaa iyaalo saddex barbarooni oo kala nooc ah guduud jaalo iyo cagaar xabad basal oo yar aan soo jarjaray sidoo kale inta waxaa iyaalo zaytuun mala olives waa olives ama zaytuun sidoo kale inta waxaa iyaalo paprika intana waxaa iyaalo xawaaji ama xawaash cumin waaye oo shiidan intana waxaa iyo jiro sos waaye pasta sos ama pizza sos waa soski aan korka ugu shubi lahaa hadhow maasha Allah waa ka intana waxaa iyaalo digaag aan soo jarjaray si dhudhuub u soo jarjaray waa nus kiilo digaag oon si dheedheer u soo jaray marka asxaabtiida qaaliga ah maasha Allah waxaa laga faa'iideysto steps kan hadaa raacdid si qurxan ayuu kugu soo bixi doonaa insha Allah birta wax saliid kumaanad shubin birta way qalalan tahay waxaan rabaa digaaga inay xoogaho biyo dhaleem aho inay qalasho markaas kadib aan saliid ku darayaa asxaabtayda marka waa yara daboolayaa markay biyaha ka dhamaadaan insha Allah aa waxyaabihii kale ku dardareynaa halila socdo waa kana soo laabtay waxaanu biyo dhashay maasha Allah marka si fiican intay ugu kareyso wax qudaar ama spices kumaana dareyno asxaabtayda qaaliga ah ha laga faa'iideysto insha Allah waa kasa asxaabtayda biyihii way yara gursatay hadda ayaan ku dareynaa spiceskii ama xawaajiyadii shan daqiiqo camal ayay kareysay paprika aan ku dareynaa hal qaado camal sidoo kale xawaaji hal qaado ama nus intaa rabtid nus waaye haddii intaan ku daray qiyaasta
انت ناس في عايز كل حكي لنيسا وحي ربي لهت بيهد أن مقرسانين سيئي قضاءين سبايسيس كام حواجيه كوركا وغدكتو أما في عن سكوشي المان إن مرك هاد وحيرو عسبا أيان سوق هذا ناكو درينا وحير أو ملفك إيه واكاس وحير واي واكاس وحير سليدا هاد كو داري أصحاب تيدا لا بقى دا عمل قياستا سليد بدن هاسكا قدارين انت انا حوغو يرشي لنا حد وحسمين سا دبكا ويرا ديري دبكا وديرينا ساسيس في عن وشيل متو واكا سا اسحاب تيدا ويري هورتي وهو اسكو هورين ان حد وحسمين ايا ان قدارتي ayaan korka uga soo daadinayaa qudarta lama rabo inay karto inay araf ku noqoto leel raba in marka aan ku soo daraa insha Allah qudarta sa in sheega ba in la kariyo lama rabo inay igu carafta leel raba marka was ku gudgudinayaa insha Allah wa kadijineena chicken ka du kare qudarta lama karinayo hada qudarta karisid qashay ka noqonaysa marka inay kasoo taataag mata qurux ah arafno ay kaaga dhigaysa insha Allah marka wa kas saxaabtiida dabka ayaan ka daminaya hada dabka ka dami lama baahna inay karto wa kas marka saxaabtiida kasoo dejinaya insha Allah diyaar waay أصحابي سحنكا وسحنكا أو أوفين كوغلين لها إن بركة مركز سليدة مريي وكاس سليدة أنسفي عن مريي هذا بركي أيام في تسانينا إن شاء الله بركة آدي آدو جلاعوية هاي قعمها برا مرصدي سيو دق دقين إن مركة بحيرو قياس الصوجري إن بيزاها أما بحالة روا إنه خفيف نقضة مركا إن بورير أو قياس السوق هذا نسا إن بور بدن هذا سوق تيد أو هادو سحن كسر تيد مركو كرو هادو حكان قناع وح فور فور أو سفي عن أكرن وقش إيه مركا بحالة روا إنه قياس سو جرت وحير إن مركا سفي عن أي أفيد نسا هادو خفيف وكون قناع أو جيلة إيه إن وح فور فور إيه ما نقناع أو سيسيئة مركا إن شاء الله سيفي عنا أفيدنايا وكان سيفي عنا أسوفيدي ساعن كيان سو ساري ما شاء الله خفيف وأسحاب تيدا إن مركا كم وقتر درايا وحال روا إني إيه إيه قضاء إن نعنى دي أما توماتو صوص توماتو صوص ما هيا بيزا صوص كي ورحذك قالو أما باستو صوص وحا هاي ستيد وصوص صوص كاس هدارتين إني سو قليو سيدلو سو بيو هو سيمبل إن وإيسو شي كرتين إن مرك واكاسا أصحابتي دوان دور دوري ما شاء الله أستقردن وإنا دور دورتا سي إي نعنى دا أحد أو قشو معانو هدو كونو قنا إن شاء الله واكاسا أصحابتي دا صوصكي أيان كورك أو قشوينا وصوص ديارسان هدارتي دا أصغو عادي قرب لو سمينا إن شاء الله إيسو شيك ونكوسو قلنا يا أصغو فضل لآد أو قسي في عنكن إن آدنا أمع إن صوص كان بسباس مقبو واسك عادي ونعني قضار يسميين مركا أصحاب تيدا واكا واسو مريي كورك أيان أغدا دادين آيا إن شاء الله إلى سعودة واكاس أصحاب تيد قول حتو بدان ساسا كسول ميهي حدا وحانو هري إن تشيز تشيز عن ربا إنا كوك أوك دادين نو إن as usual أما always إن أصحاب تيدا هلي إلا الصعدة تشيز كنوع هاي ستي استعمالي كرتا إن مركا واكاس ساسا أوسو دادي إن هادا نوحان كورك أوسو شرح هيا أوليفز أوليفز وحاواي زيتون كا وزيتون وعادي إيه سوبر ماركت يدا لو غدا اسقو او دالو كجيرو او سجليسن
marka haqofki aan heli karin waad iska dhaafi kartaa yaanyada yaryariiska Soomaaliya hadaa haysatid waa ku sharaxan kartaa isla meeshii le waaye marka insha allah qasab maahan inaad zaytuun haysatid marka asxaabtiida qaaliga ah hal ila socdo steps-kan hadaa raacdid aan ku dheh pizza kaal iska arago kugu soo baxaya isku day inaad usuubisatid ilmahaada wiigii hal mar maalin kasta ma fiicno marka wiigii hal mar ama labo mar intaa jeceshahay wayna kuugu cayilayaan asxaabteeda waana fudud yahay maasha allah soo tijaabiya asxaabteeda ovenka ayaan gelinayaa 180 u geynayaa 25 daqiiqo waana ilaalinaysaa yuka gubanin ovenyaasha isku mid ma ahan marka keega 25 daqiiqo ku jira waaw kaal iska aragsan ayuu kusoo baxay maasha allah asxaabteeda qaaliga ah quruxda badan halaga soo tuuro alaabtan videoga markaad daawatid buu samay waad ii soo ducayn doontaa insha allah aadi aad uun umacyahay wuuna caraf badan yahay saan kusoo baxay markaan soo dhameeyey maasha allah maasha allah caruurta xaajiga qof kasta ha looga faa'iideeyo oo guriga joogo insha allah asxaabteeda qurux badan waana khafiif saa'id waaye wax culus ma ahan oo sisi ah maasha allah waad arki doontiin markaan jaro hala soo tijaabiyo qado ama casho qado inta badan casho ma ahan wuu culus yahay marka casho lagama dhigan karo laakiin qofka cayil doonaayo cashi iyo wax kastuu ka dhigan karaa marka asxaabteeda soo tijaabiya ayaa idin leeyahay alaabtan ama cunta waa kaas asxaabteeda maasha allah fiir suuqa fiif u yahay yaa kana ka fiicanba midka oo suuqa laga soo gado ama maqaayadaha kana ka jilacsan gurigaada kusoo biso aada u jilac yahay maasha allah fiir kor dahabi maasha allah kaal iska arag soo tijaabiya asxaabteeda quruxda badan aada u jilac yahay suu dhadhacaya ujeedaa ana idin dhadhaminaay so yummy asxaabteeda aad iyo aad u macyahay aadana u jilaac yahay marka insha allah halaga soo tuuro alaabtan isku dardarkana waa ujeedeen waa wax yaroo fudud oo meel kasta laga helaayo marka I hope waad ka heli doontaan recipes-kan insha allah hadaad ka heshiin please like tahanaga baqiilina asxaabteeda hadaad igu cusub tahayn soo dhawow gacmo furan qalbi furan kusoo dhawow waxyaabaha rabtiin inaad idin soo geliyo cuntooyinkan hala ii soo sheego insha allah marka asxaabteeda quruxda badan aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan soo dhadhawaadayaal ismartiyeynin halaga soo tuuro alaabtan cayila daa rabtid weegiiba hal mar sameyso ama labo mar insha allah asxaabteeda qaaliga ah waxaa rabtiin inaad idin soo geliyeen hoos igu soo qora hadaad ka heshiina like intaa video kale ku kulmayno bye bye thanks for watching.